Dawo di alku sodu wada alin sidi mi di yufadla na di anu gu subta subscribe sa rogon bayal kufur urarki u dembe ye shanka tirsan ururka al shabab isla marka sena xasuq badan gistay ayaa dil toogu shaa lagu xukumay dagaal qabayaashan horay dad badan u dilay ayaa lagu maxkamadeeyay qaybo ka mid ah magaalada Boosaaso isla markaasina taa maamul goboleedka Puntland ayaa la sheegay in gabi ahaantooda lagu xukumay dil toogashada raggan oo muddo xabsi ah ku jiray ayaa maanta waxaa lagu xukumay dil ka toogashada isla markaasina rasaastii halkaas lagu furay shan ka tirsan dagaalyahanada al-shabaab oo xukun toogasho ah lagu fuliyay isla markaasina magacyadooda la soo baxiyay maxkamadda ciidamada Puntland ayaa saaka dil toogasho ah ku fulisay shan nin oo lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin ururka al-shabaab ee Daacish iyo Daacish isla markaasina ay xasuuq badan ka geysteen meelahaasi raggan la toogtay ayaa waxaa muddo ku xirnaayeen xabsiga magaalada Boosaaso waxaana ciidamada amniga ay horay uga soo qabteen gudaha deegaanada Puntland isla markaasina xabsiga la dhigay toogashada raggan ayaa timid kadib markii maxkamadda ciidamada ee darajada koowaad ee racfaanka ay ku riday xukun dil ah isla markaasina ka laabasho lahayn raggan oo muddo badan halka wax yar xoogaa lagu hayay xabsiyada ayaa la leeyahay isla markaasina cadeymihii la horkeenay dhammaan dembiyadiina lagu xilay isla markaasina maanta dil toogasha lagu xukumay magacyada ragga la toogtay ayaa maxkamadda ku sheegtay Ibrahim Guudow Barrow oo ah 23 jir Faarax Saciid Faarax oo 19 jir ah Sheikh Cabdi Cabduqaadir Sheikh oo 22 jir ah Shaafici Xuseen Macalin oo 19 jir ah iyo Xasan Laamow Aadan oo 39 jir ah ayaa halkaas waxaa la leeyahay dil toogasha ayaa lagu xukumay si kastaba ha ahaatee ciidamada dowladda militariga ee qeybaha Puntland ayaa toogashadaasi si toos u fuliyay maanta hase yeeshee waxaa taasi la sheegayaa in dadkii dembiyada ay ka geysteen leeyahay aad ayaan ugu faraxsannahay in raggaasi dil lagu xukumo dhinaca kale kooxo hubaysan dabliw hubaysan oo caawa shan dhalinyaro ah ku dishay isla markaasina goobta iskaga baxsaday dabley hubaysan oo soo weerar maqaaxid shah lagu cabay ee ka xada magaalada Muqdisho ayaa waxaa la leeyahay halkaasi khasaaro xoogan dhaawac iyo dhimasho badan ayaa ka jiro kooxo hubaysan oo caawa dad badan ku dishay degmada kaxda ee magaalada Muqdisho isla markaasina goobta iskaga baxsaday kooxdan hubaysan ayaa caawa weerar ku qaaday goobo biibito ah oo ku taala degmada kaxda ee gobolka Banaadir halkaas oo ay ku sugnaayeen dad dhalinyaro u badnaa isla markaasina meeshaasi kafay iskaga cabayay iyo iskaga shaahinayay inta la xaqiijiyo 4 ruux ayaa ku geeriyootay tiro intaa ka badanna dhaawacyo ayaa soo gaaray kadib markii kooxo abaabulan qaab qabiilay u soo weerareen goob maqaaxi ah oo dad badan ay ku shaahinayeen isla markaasina ahayd goob biibita ah oo dhalinyaro badan ay fadhiyeen halkaasina ay rasaas huwiyeen isla markiina ay goobta ka baxsadeen halkaas ayaa leeyahay dhalinyaro badan ayaa ku dhimatay halka qaar kalena ay ku dhaawacmeen qaar ka mid ah ehelada dadka caawa la dilay ayaa warbaahinta u sheegay inay tuhunsan yihiin in dadkan loogu arguday wadaad caan ah oo xalay degmada kaxda xalay lagu dilay degmadaasi sidoo kalena lagu dhaawacay 2 wiil oo uu dhalay isla markaasina dilkaas oo la sheegay dil aad u fool xuma hase yeeshee ehelada ayaa waxay dhahayaan in dilkaasi loo aanaynayo wadaadkii xalay la dilay imankana qabiilkiisii ama laftiisii ay caawa soo weerareen dhalinyaradii halkaasi kadibna xasuuq ba'an ay geysteen wadaadka ayaa u dhintay dhaawac ka soo gaaray isaga iyo 2 wiil oo uu dhalay rasaas ay xalay ku fureen dabley hubaysan wuxuuna ka mid ahaa guddiga dhismaha waddo halbowle oo ah degmadaasi kaxda oo la dhisay isla markaasina isqabqabsi xoogan halkaasi ka dhashay hase yeeshee sababtaasi ayaa lagu dilay wadaadkaasi sayeeshee dhalinyaradii xalay wadaadka dhintay laftiisa ahaa ayaa caawa ayagana weerar soo qaaday isla markaasina dhalinyaradii iska mushaxaradayay halkaasi digada ka dhigay degmada kaxda ayaa waxaa maalmihii u dambeeyay ka taagan dagaal beeleed u dhexeeya beesha degta inteeda badan degmadaasi oo isku dilaysa 2 laf oo ay ku kala qaybsan tahay isla markaasina khasaarahaasi soo galgaartay hase yeeshee ciidamada amniga ee qeybahaasi ayaa gaaray waxayna ku raad joogaan dhammaan dadkii xalay dilka geystay iyo dadka caawa dilka geystay isla markaasina la leeyahay waxaa la soo taagi doonaa sharciga hase yeeshee magaalada Muqdisho ayaa ka mamnuuca ama dowladda intay maamusho in qaab qabiilaysan dad loo dilo hase yeeshee inta badan waa la soo qabtaa oo xabsiyada ayay ku jiraan halkaa naga daawanaysa waa calan sida media fadlan subscribe saar oo gambeelka furo oo daawo wararkii u dambeeyay oo xiiso leh.
maxaa lagu magacay gudoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka soomaaliya master jawaari afhayeenkii hore ee baarlamaanka oo ka sheekeeyay wixii isaga iyo farmaajo dhex maray haddaba jawaari oo kenya jooga ayaa afka furtay islamarkaasina xilligii mooshinkii ugu cuslaay abid oo gudoomiye baarlamaan laga keenay islamarkaasina malaayiin doolar ay ku baxday ayaa waxa uu kashafay warbixintii asiga iyo farmaajo isdhaafsan jireen hase yeeshee warbixin dheer ayaa laga qoray weliya ayaa wareystay hase ahaatee qodobada ugu muhiimsan ayaan kasoo qabanaynaa waxay ku bilaabanaysaa waxaan magaalada nairobi ee kula kulmay mudane maxamed sheikh cusmaan jawaari oo aha gudoomiyihii 9aad iyo 10aad ee golaha shacabka soomaaliyeed inta u dhexaysay 2012-kii iyo 2018-kii waxaa ka kororsaday taariikh aad ugu weyn ummadda soomaaliyeed waxay ii ahayd habeen iga duwan haweenada kale waxaa yeelay waxaan fursad u helay in aan dhegaysto taariikh iyo dastuur nool oo socda islamarkaana wax badan ibaraysa isa salaamidii ismaxbaabid kadib waxaan ugu gudagalnay waraysigii guud ee soomaaliya iyo gaar ahaan koonfurta galbeed sidii sheekaba sheeko inoo dhiibaysay waxaan dul istaagnay taariikhkaasoo bilaabaysa 1954 ilaa 2019 doorashooyinkii dalka kasoo qabsoomay iyo habraacyadii loo maray ayuu yidhi wuxuu ila wadaagay in dalka ay doorasho ka qabsoon jirtay 5 sano mar la qaban jiray bishii maars ayuu yidhi doorashadii dhacday sanadii 1962 markii ay dhammaatay muddo xileedkii 1 sano ee ku meelgaarka ahaa ee mudane madaxweyne aadan cabdulle cismaan aadan cabdi tirada guud ee shacabka soomaaliyeed lagu qiyaasay xilligaas 3 milyan oo keliya xilligaas labada magaalo oo aan tuulooyinka hoos imaan waxay ahaayeen laascaanood iyo berbera oo midiiba waxaa ka jirtay 113 xarum oo codbixin ah iyo 117 xarumood oo codbixin ah magaalooyinka kale waaweyn sidoo kale kasoo badanayeen xarumahooda codbixinta buur hakaba oo kale waxaa ka jirtay ku dhawaad 107 xarun codbixin ah sanadii 2016 suuragal ma ahayn in la qabto doorasho 1 qof iyo 1 cod ah waxa uu soo jeediyey in la sameeyo gole ay u dhan yihiin saamilayda siyaasadda ummadda soomaaliyeed si aan uga tashanno halka laga yimid oo ah in dalka dibaddiisa doorasho lagu qabto iyo halka la joogo sanadka 2012-da dalka doorasho lagu qabtay gaar ahaan magaalada muqdisho iyo xildhibaanada 1 oday oo usoo xulayay iyo halkii ka adi karnaa halkan beesha caalamka oo dhuunta noogu jirtay oo maalin kasta na lahaa waad qaban kartaan ee qabta doorasho 1 qof iyo 1 cod ah ayaa waxaa soo jeediyey in la sameeyo doorasho dadban islamarkaana goobaha doorashada lagu qabanayo la badiyo oo magaalo muqdisho bannaanka looga baxo iyo meeshii 1 oday wax soo xili lahaa tiro ka badan la sameeyo kadib waa ila qaateen sidaas ayaana doorasho ku aadnay waan lagu guulaystay allaha ayaana ku mahadsan ayuu yidhi wariyaha warkiisii iyo wareysigii ku sii wada waxa uu yidhi waxaan ku iri mudane gudoomiye maxay xukuumaddii mudane madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo kugu maagtay ama kursiga lagaaga tuuray madaxweyne farmaajo ayaa ii yeeray iguna yiri dalka waxaa rabaa inaan doorasho 1 qof iyo 1 cod ah ka hirgeliyo marka waxaan ka rabaa in aad igala shaqayso ma xuma ayaan ku iri balse waxaan weydiiyey sidee ayaad ugu hirgelin kartaa arintaasi bal ii sheeg sidaas ayaan rabaa ayuu ka badin waayey wax jawaab ahna wuu iga siin waayey markaas ayaan ugu warbixiyey in aysan suuragal ahayn dhowr arrimood oo ka mid a tahay in uusan dalka gacanta ku wada jirin iyo amniyadda ay haysato waxaa tusaale ugu soo qaatay 1962 oo dadka intaan ay ka yaraayeen dalkana uu xor ahaa wixii dhib laga marayna iska daaye doorasho 1967 mar kale ayuu hadalka ku laabtay madaxweyne farmaajo wuxuuna igu yiri dhowr qodob oo dadka la isugu keeno in ay ka dhacdo doorasho shacabka ay ku dooranayaan madaxweynaha ayaa rabaa taas haddii ay dhacdo awoodaha madaxweynaha iyo baarlamaanka ayaa sinaanayo
korjoogtana ma jiri doonto, waxaa ku iri mudana madaxweyne arintan ma suurageli karto aniga dhowr meelood oo sharci ka tusayay laakiin kuma uusan qancin arintan ayaa ugu weyneed waxa ay igu maageen waxay ii aheyd habeen aad igu qurux badan oo aan wax badan ka bartay taariikhda ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasadaha isdiidan oo dalka ka soo jiray inta u dhexeeya 1954-2019. Waan soo koobay maxaa yeelay qormadan kuma wada dhammaystiri karo wixii aan kala soo kulmay arrimaha aan koonfur galbeed qormo kale ayaan ka soo samayn doonaa rabbi haddii uu qadaro, ayuu yiri. Waxaa qoray waxaa soo gudbiyey warbixintaasi Maxamed Cali Barre, isla markaasina guddoomiyihii hore ee baarlamaanka si weyn u qoto dheer u wareystay, hase yeeshee taariikh weyn soo marsiiyey dalka. Hase yeeshee qodobka ugu weyn ee ay isku qabteen madaxweyne Farmaajo ay madaxan iskula galeen waxaa ka mid ah ii ongolow guddoomiye inaan dalka ka qabto doorasho cod iyo cod hal qof iyo hal cod ah. Hase yeeshee Jawaare waxa uu yiri arrintaas ma suurageliso. Qodobkaas ugu weyn ayaan madaxweyne Farmaajo isku maagnaa, ayuu leeyahay. Halkaan naga daawanaysan waa Caalinsida Media. Fadlan subscribe, saaro gumeel ku furo oo daa wararkii ugu dambeeyay. We'll be right back.